madaxweynaha dalka Tuugriga Recep Tayyip Erdogan ayaa shaaciyay in dalkiisu uu qaadi doono howlgal military oo ka dhana xogaga Kurdiyiinta oo Mareykanku taageero oo ku sugan waqooyiga Suuriya. Waxaana uu sheegay in howlgalka ay ku beegsan doonaan deegaanada ay ka taliso jabhada YPG ee bariga Wabiga Furaat. Tuugriga ayaa marar badan oo hore duulaan xoogan ku beegsaday xogaga YPG ee ku sugan galbeedka wabigaasi. Xogaga Kurdiyiinta ee YPG ayaa ka sameystay bariga Wabiga Furaat ee waqooyiga Suuriya dhul maamulkiisu ay u madax bannaan yihiin. Doorka muhiimka ah ee ka qaateen dagaalkii looga adkaaday ururka isku magacaabay Dowladda Islaamka ayaa u sahlay dagaalyahanada YPG inay ka soo tallaabaan wabiga aynay la wareegaan dhul ka tirsan Suuriya. Horey waxaan u galnay Kafrin, Jarabas iyo Albaab, haddana waxaan u geli doonaa bariga Furaat. Xogaga xogtaasi waxaa la wadaagnay Ruushka iyo weliba Mareykanka, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Tuugriga Recep Tayyip Erdogan. Militariga Tuugriga ayaa marar badan hore u fuliyay weeraro u dagaalyahanada Kurdiyiinta uga saaraya deegaanadaasi. Waxaana uu arkaa YPG urur argagixiso oo la mid ah kan isku magacaabay Dowladda Islaamka, balse arrintan waxaa cakiray taageerayaasha uu Mareykanku siiyo Kurdiyiinta, gaar ahaan YPG. Xilli Washington ay isu diyaarinayso inay dhinto howlgalkeeda military ee Suuriya, ayaa waxa uu maamulka Trump ballan qaaday inuu gacan ka geysan doono saameynta aag ammaan ah oo dhaca xuduudka waqooyi bari ee Suuriya la leedahay Tuugriga. Xukuumadda Ankara ayaa u muuqata mid isku daashay ballanqaadka aan fulin ee Washington. Duulaanka ka dhana Kurdiyiinta oo ka dhaca bariga Furaadna waxa uu dhalin karaa colaad ballaaran oo hor leh. Axmed Daahir, Nuux Nasabka, Star TV.